meeshii mar kale la dhihi lahaa Ali. Tusaale kale, intan waa singular shakhsi kaliya weeyaan ayagoo jumla ah kuma jirto, ayagoo full ah waa bari doonaa. Ayagoo dhan waa wada muhiim, mid walbaba shaqo gooni u qabtaa, laakiin qaybta hadda ugu muhiim inaad fahanto loo baahan yahay waxay tahay subjective iyo objective. waxayna u caawinayaan in jumlada si nadiif ah u sameyno. First personka mar walba waa adi ama speaker number 1. Second personka waa qof ka hor taagan oo sheekada kula wada. You ayay wada isticmaalaan nin ahaado ama naag ha ahaado. Ama speaker number 2. Third personka waa qofka saddexaad, waa qof maqan ama kula joogo. waxayna isticmaalaan he, she, it. Saddexda mar walba waa isku sharci. Sidaan ayaynu isku raacaan. Midka saddexaad, verb. waxay qeexdaa xaaladda magaca uu ku sugan yahay iyo wax magaca uu